بڑسب گوبل کسناگ محمد احمد عالم تیم برای سیدو کلم مایر که دگمه در عرقابو اسماعیل حاج نور ایار سی بود چرا اوگو دواغی گودی دا گرمت که دادکی کوحی لو بی حیبه گوبل کسناگ گودی دا سی اوکا کومیر تو دبای اللواتان حمناد وحینا مسئولین تن شعب که مگارد عرقابو اوگو باقین این گودی دا سی لشقیه نسی لمر کسنا ایکا قیب قاتان تا کلان تولارا حدواتای سن ایکو دقن حیبه گوبل کسناگ وحانو گورن بالکاسی که علی مایر که دگمه در عرقابو ایار سیدو کلم بڑسب گوبل کسناگ وحانو کلان کنو سبیرون سوگون نمی inaan ku shaacino gudidii gurmadka xeebaha waxyaladii xeebaha ka dhacday gudidaas guud ahaan waxay ka kooban tahay 72 qof oo isugu jira 15 rag iyo 12 haween 72 ka qof gudidu waxay ka kooban tahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdimalik oo noqonaya gudoomiyaha gudidaas Farxaan Ahmed Guri oo ku xigeenkiisa Sakariye Cabdi Boqor oo ah khasnajiga Axmed Xasan Hired oo ah xogayaha Nadra Cumar Shabaabul waxa weeyaan madaxa abaabulka Aasiya Mira Jaamac iyo Seenab Cumar Jaamac waa madaxa agabka waxaanu kula dardaarmaynaa dadweynaha gobolka Sanaa guud ahaan gudeeyay dabadba inay hawsha aan u xil saaray gacanta ugu dhaqsaha badan ka geystaan qoloyinka dabadda gaar ahaan waxa halkaa ka muuqan doona akawnadii loo sameeyay gurmadkaas cid kasta wixii ay kari karayso inay halkaa ku soo shubto ayaan uga baahanahay dalka gudihiisa iyo dabadiisa maaha ceer gaabo qura qof kasta inuu xil iska saaro waxsiniinta kale ee reer Soomaaliland iyaga laftooda waxaan leenahay war waa dadkiinii qof walba wixii aad ku soo darsan karayso ku soo darso gudidaas waxay magaalada ku bixi doontaa ganacsatada dhexmari doontaa waxaan leenahay cid walayba waa sahay aakhire wixii aad kari karto u dhiib ha loona dhiga lugnaado waxaan idin leeyahay aan dadaalo weliba dadaalkaas waa mid degdeg ah aan dhaqso hawsheena ogolo berri iyo saadlaba yay nagu dhaafin insha allah cid kasta oo islaama oo gacan ka geysanaysa diyaar baanu waan soo dhaweynaynaa sidaa wada maqasheen ama ka maqasheen shirkayagii shalay aanu ku qabanay khayriyada ceer gaabo nin walba waanu u sheegnay in aafa dhacday in dhibaato jirto in xeebtii iyo buurleyda dhibaataasi ay ku dhacday dadka muxsiniinta ah iyo 72 qofi iyaga ayaa runtii xilisa saaray waa indhihii magaalada waa dadkii haldoorka ahaa iyaga ku tala galay howlo horna fuliyey tii beled weyn oo kale tamaantana aanu nilwaydinku ducaynaynaa tanna idinka fulinaya waxaan codsanayaa anigoo ku hadlaya magaca degmada in loo dhigo wadanaado arrintaana yaan layna odhan waa bakhayle si wacan oo deeqsinimaa inaa u bixisaan ayaan rajaynayaa rag iyo dumarba insha allahu tacaala waa dadkeennii oo dhibban waa waxayna kasii horeynayaa aakhiray inoo tegaya nin walba wuxuu ku khayrayaa yoo milal ayaam halka waa laga tegayaa xaasilku waa xagga aakhiri wey waxaan rajaynaynaa in loo dhigo wadanaado gudida anaguna waa la shaqaynaynaa gudidaana waxaan rajaynayaa inay noqoto gudidii lagu khayro oo lagu liibaano oo howlo badan oo kalena ay yaalliina ay fulin doonaan ugu dambeyntina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudida gurmadka xeebaha gobolka Sanaag annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan guri kasta iyo meherad kasta iyo cid safara iyo cidnig iyo cid cusbitaal ku jirta iyo cid wax baranaysa iyo iskuul iyo malcaamad iyo meel kastoo qof joogo inaanu isku dayno inaanu hor istaagno aan wax weydiino aan fursad siino reer ceerkaaba waxaan ka codsanaynaa waxaan u baahanahay inaynu wax yaryar inteena kale ee masiibada aanay gaadhin inaynu wax yaryar isku tarno waxa yaryari masiibo weyn bay dad walaalaheena oo guryahoodii buur iyo dhagax saaran ama laga yaabo in maxay ahaydee ay xoolahoodii hantidoodii iyo xoolahoodii oo nool xeryahoodii oo buuxay in maxay ahaydee dad qaaday wax weyn baynu arrintaa ka qaban karnaa marka waxaan soo jeedinaynaa in qof kasti aan waxba ha karan ama saxaafad ha noqoto ama
guri joog ha noqoto ama qof shaqeysanaya ha noqdo ama ganacsata ha noqdo ama qurba joog ha noqote arrinta aynu isugu tagno insha allah kula waa rajaynaynaa annana dadaalka ugu badan baan bixinaynaa barxad maxamuud geedi bulsho tv wararka gobolka sanaag